mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaago shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Dhoob ee bariga degmada Cirigabo ayaa ka soo horjeestay isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ay warbaahinta mariyaan odayaal isla beeshooda ah. waxaana cuqaal waayeel iyo waxgaradka beeshaasi oo warbaahinta deegaankaasi kula hadlay ay halkaasi ka caddeeyeen in ay si buuxda ay beeshoodu u caleema saarteen caaqil yaxya caaqil cismaan baraag isla markaana uu yahay caaqilka ku matalaya masiirka beeshooda waxayna daadifeeyeen isla markaana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen 13 xubnood oo guddi ah kuwaas oo beesha laga been abuuranayo inay ku matalaan masiirkooda waa sida ay hadalka u dhigeen. geesta kalena waxay eedeymo ay ka difaaceen boqor Faysal Cismaan Baraag oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka iyagoo xaal iyo raaligelin ay ka siiyey hadal warbaahinta loo mariyay boqorka. guddiga daba qusayso bixiyaha daba qusayso umana taliso bana jirto oo anagu ma ogin caaqil yahay waa loo caaqil laayaha waxaa dhihi Cismaan Faarax Xaamid markii uu intii aanu dhiman wuu ku dardaarmay labadiisa wuxuu u daayay isaga oo reer Cismaan inay nin iska soo saaraan iyaguna waxay u daayeen kii aabahood ku dardaarmay qabiilkii waa u daayay waa ku hambalyeeyey goofu haaya caadil looma aqbalo joog bay ka ahaayeen goobaha caadilnimadiisa ilma Cismaan oo nin iska soo saara ninkii idinku idinku jiraayo iska soo saara oo ilma Cismaan Faarax loo daayay caadilnimada inay iyagu iska soo saaraan kuwaasu goola joog bay ka ahaayeen hadalka xun iyo caaqil nooma aha iyo waaweyn yaro meel laga soo qabtay iyo waxaanu miriyaa ka maqlayno ay boqorka iyo nabadoonka ayaana xalaal baanu ka bixinay guddiga 13-ka nin ah waxa weeye biciyahan ma dooran Cabdulaahi Faarax Xaamid iyo Ina Cali Deere oo Yaasiina ayaa habeen madow intay higla dugsigeed la tageen ku soo sameeyey cidna ayuu ma sheegin marka taa waxaan leeyahay biciyahan hawl ma hayso lamana matusho waxa ay soo saartaana waa wax soo jara oo cidi ku soo qaflatay annagana lama qusayso ta kale aflagaadada sandalada boqorka boqor Faysal Cismaan Faarax iyo Caaqil Yaxye Cismaan Faarax xaal waa ka raali gelin xaalna waanu ka siinay waxyaalaha anan geyin ee lagula hadlayo ay hawl naxariistay Cismaan Faarax Xaamid ayaa oo nabadoon reerka ardaaga biliidihan u ahaan jiray ayaa ugu dardaarmay in ninkaasu yahay nin xilka ka soo bixi kara oo loo dhiibo sida haddeerso dunidu ku shaqaysana waa dhaxaltooyo nabadoonnimadu cidina kuma darsan karto ninkii kula hadlaa waa nin afgembi wada waxaan leeyahay adeerayaal ilmo adeerayaal arrinkaasi maaha wax nagu habboon wax laynoogu farxayona maaha oo wax laynagaga naxaya annaguna waanu ka naxnay boqorkana waxaan leenahay wiilkayagii baa tahay hibana ilaahay baa ku siiyey cid kasta oo wax ku tiraahdaana waxba kaa qaadi mayso wax aynu isku haynaana wax adiga ku gaadha maaha wax adiga ku gaadha maaha xaashaa wajuud boqorka sheegiisa iyadoo halkaasoo aanay mudnayn oo la cambaareeyey waxa weeye horta xaal baanu taa ka bixinay waxaan leeyahay qoladaas cambaareynta iyo howlaha shirka cayda furatay inaanu anagu ka xaalmarino boqorka haddaanu qabiilka bicidyahan nahay oo shirka qabsaday inaanu ka xaalmarino boqorku aada baan xaal uga siinaynaa way ku gafeen hawshoodana waxa weeye waa la gelayaa waa lagu jira yana haddii ay dulqaateen in badanba waxa ayna madiyaa ku hadliyeen hadday dulqaateen oo aanay waxba ku samayn taataabada oo aanay canjarafayn xidhin kiistaba oogin aanay waxba u sheegan waa ku mahadsan yihiin waa arrin madaxeed annagu waxaanu leenahay raalli baanu kaga nahay
يحيينا ونبضونكي فيصلنا وبغركي وحنو لانا هاي حلقة في يقادو وحيابها لغو حدلايو وحلقة وانتوب إنا ماذا وحنو لانا هاي هون نغنينا نبضونك أنا والكي وحيا وإسلام فارح ودنتيا با كدر دار مي أنا ووهلي وانا دولي هاي والكي ترحان تكتيني ونبضونك إيو بغرك كدتيني وحليهاي ان ورالكي وحانو اي اهي وشيقية وعنبارين ايه ان وشرعي انا كفن بيادة نبال انا كفن علينا وريحي وحليهاي ووح لقى في عليه وهو راك سماح ان بورك وعليه كد الغادو كد الغادو وياي كلين ان هي عاقل كما يا سلطان وانا الا عاو وهذه الكيلة في كل قاديو ما حبونا ما نحقق سنة آدي آد نوان وقحونا وحنولين هاي بغرك بغر فيصل عثمان أنك حال كثيني سعيد موسى فرح تلفيشك بضعس وررك قبل كسنك.